السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توعا وناكسن كسور دوادة مركلة إيا برنامج كيني أقون وايفتين دا وضيال برنامج كان وإسكا كاشدان وسهرة دا وحبرش دي تبابرك حفرها إيو قولها راديو بي تيليسون وجمهورية تجبوتي سالة سعوتان ناوكو غرفان نهضبا هولها وسهرة دو هالك إمرياني وحقبت كيغا هروا حانو غصو هذا اللي عابقن كوفي دسناف يدباتو ينكيو قيستي يسي وزارة دولة شان قاضي وحييهيغا كالقدسان قار كاميدا maantana qaybtiisii saddexaad un baan ku soo soconaynaa xayiraadii sida adduunyada kalaba ku dhacday ee covid 19 uu u geystay caabuqani corona maxay ahaydeenay covid 19 aan hore uga soo waranay ayuu maantana qayb ka mid ah aan ku sii soconaynaa iyada oo aan ognahay dhibta uu geystay xanuunkaasi in aan kala midnahayna adduunyada dhammaanteed inuu saameeyey kadibna uu xayiraado fara badan u geystay oo isku socodkii iyo wixii oo dhanba uu kala xidhay dadkii سأل الله سبحانه إنكنا دون كما كم من هاي ساس الدراديد وزاردو وحي كم ذا هيد وسارها آت كي آت كه وسامي هي أي كم هيد وزاردو وحبرشاد وساس الدراديد هذانا نسيان هرب عرب قوس ورفني إن برنامج دي كان كهورية أنا كسر شجني نجمعها لمن لا بني نسيدي هاد بوح الواقع من كري إيه الواقع تي برنامج كوحة يوم مرتية ما أنت آد أمها النقية ومرو عاشا فرح إلتر أجسبيها جود معد كاتابر كمعلمين تا يا أي كسرعتها أدم كوجم هاد نقيا عاش سيدون أكسن إيه دو سوجو تباقي برنامج كي عن غن وافتين كلي وحن كوسي صعنا نصان هربا ندت بينها وصو شيء عابقني إن كوفيد 19 لباتوين كي وجيستي فيروس كان أدمي ذا لباتي ذا حوج اللي كوه جي إن غنا ده كم بتبانهين وهرب عرب كوسو دفني برنامج ده إن أنت بدن مركي حيرادي كدي مسكوسو نقني إسقون باندي كوسو قادنا ساسي درادي ما أنت أدم نوجو مرتيا agaasimaha guud ba tahay ee macadkaasi tababarka macallimiinta in kulli uu idin saameeyay wasaaradda ka mid tihiin oo in sida wasaaradda iyo wasaarada kale baa uu saameeyay idin saameeyay kuna marka macallimiin la yiraahdo idinkaaba ka koow ahaayo macallimiintii waa hawlbowlihii waa wixii wax gudbinaya cilmiga gudbinaya u gudbinaya caruurtii guryaha fadhiyeen waxa aan maanta jecelnahay maadaama aan laba qaybood oo horena aan ka soo hadalnay oo qaabkii habkii loo tibinayo barnaamijka ugu dambeeyay aan kirbeen aan ka agaasimaha guud aan ka wareysanay iyo kii ka sii horeeyo oo dugsiga maxay ahaadeenay ee Coldaxnos aan ka wareysanay adigana maanta waxaa tahay qaybtii saddexaad nasiib u yeelatay in dalkan maanta dadweynaha uga ifisid sidii aad ula jaanqaadeen iyo sidii in aad maad aragtay arrinkaasi aad uga dabaalateenba bal waxa wax nooga ifisaa annakay dadweynaha bacashay covid yimid dhibti way timid kala xayiraad baa timid waa la kala xidhmay sideeba macallimiinta iyo mas-uulka ka tahay iyo adigu hawshaas sidaad u wajahdeen waa maadsantay caasha sida aad su-aasha idbisay carabkuna waad ku soo dhifato aani hortay waxaad qaabisheen xubno kale oo ka mid a wasaaradda tacliinta kulayba way inii soo sheegeen sidii ay sidii ugu degdeg badnayd wasaaradda tacliinta iyo tababarka xirfaduhu ay iskugu diyaarisay kolkiiba si aanu waqti uga tegin ardaydeena ay iskugu diyaarin lahayd casharkii ka tegay si loogu soo dabaqaban lahaa qaybtan anigu aan ka madaxahay waxa weeyaan waa qayb sida aad sheegtay aad wasaaradda tacliinta qiimo ula xaggeyga liish waa halka ay kasoo tababar kasoo qaataan macalimiinta loo diyaarinayo kuwii beritoole mustaqbalka ciyaalka gacmahooga la gelinayay markaas waaxda aad bay qiimo weyn ugu leedahay wasaaradda tacliinta markiiba hawsha iyada waan galnay annaguna sidii aan tababarka intii u harsanayd ardayda loo diyaarinayo sidii macalimiintii beritoole u noqon lahaayeen aan ugu soo dabaqaban lahayn aan ugu bandhigi lahayn aan ugu buuxin lahayn aan idhaahday markaas siyaabo badan baa jirtay oon aan ugu buuxinay intii tababarka u harsanayd ardayda iyaga oo kala gedisan aadna maanta u fara badan liish iskoolada wasaaraddu ay hoos timaadi aada bay u bateen macalimiintiina aada bay usii fara bateen markaas sidii aan dee ardayda intaa la eg aan u wada gaadhsiinaynay tababarkii intii ka dhinaa ayaan gudagalay waxa aan diyaar noo ahaa oo noo yaalay ay kolkii horeba ku shaqaynayeen qalab kale idhaaho platform model
oo noo fudeediya intii in macalinku iyo ardaydu aanay maqsin ku jirin sidii ay haddana xiriir u yeelan lahaayeen. Macalinkaasoo isagu casharkii platformga dhigaya oo ardayguna fursad u haysto inuu halkaa casharkiisii kala baxo. Maahina haddii uu macalinku uu doonayo inuu ka qaado taxaan yar halkaasuu u dhigaya, halkaasuu ka qaadanaya, uu ka jawaabaya, uu toos macalinkiisa kala xidhiidhaya. Taa markii horeba waan haysanay ilaa iyo 3 sannadoodba. Formatorada halkaa xarunta ka shaqeeyay iyo ardayduba waa qalab ay weligoodba ku shaqeeyaan ilaa iyo 3 sannadood. Wax jadiida umay ahayna way waxay yeelatay waa la sii xoojiyey liish hawshiiba baaxad weyn sii yeelatay. Mid kalena way galeen oo sidii class virtual waxaan la yidhaaho oo u fursad u siisa in uu ardag iyo macalinka iyagoonan isla joogin haddana hay toos wada shaqeeyaan. Taana waan sameynay, ardaydii halkaasay iyaguna macalimiintoodii ay toos ula shaqeynayeen. Marka horena waaba la sii diyaariyey, saan kuu sheegay ciyaalkan waa ardaydu way sii yaqaaneen qalabka oo dhan sida loogu shaqeeyo. Kii ay ka baaqatana waxaa loo sameeyey video yar baa loo qabtay oo iyaduna casharadii un kamid a uu la soconayo sidii uu casharka una heli lahaa jawaabteediina u gudbin lahaa. Howlahaasaan galay oo noo fudeediyey aan kalsoonina ku qabnay kani tababarka gudbinaya iyo ardayguba hawshii sidii ay iskula xidhiidhi lahaayeen ay tababarkiina uu sidaa ugu buuxsami lahaa ardaydii sanadkan. Leesh waa ardaydii macalimiinta sanadka dambe la sugayey, si diranna waa loo sugayaayo hawsha way ballaadhantahay saan kuu sheegay. Way kulley hawl walba faa'iidadeedii iyo dhibteedaba wax caqabaadahoo idinkaga hor yimid, inkastoo aad qalabkaa sheegteen hore usii haysateen, haddana saad sheegtay waa hawsh way baaxad weyneed. Waa wax horta aan la filanaynin oo iska yimid, lana doonay in ayna hawsha joogsano sideedii loo joogteeyo loo wado. Marka wax caqabaada oran kartaa way naga hor yimaadeen, miyay jirtay caasha? Haa, kulleyba waxa weeyaan marka ay hawsha badan timaado ay kidisa waliba kuugu timaado laba waxba way ku qabsadaan, inaad cararto way ku qabsataa, firidnimona waa laga qaadaa, waa la fikraa, fikradaha yimaada aan marka hore leen khasa bay kugu tahay inaad ka jawaabto hawsha maanta timaday sooma. Marka waan ka jawaabnay, taana si aan uga jawaabnay awal qalabkaa waxaan ugu camal fali jirnay si yaroo kooban de waxa ay noqoteba si casharkii loo gudbinayo oo dhanba inuu halkaa maro iyadii un loo adeegsado. Dee taana dhibaatadeeday leedahay waa inaad dee lasii xoojiyo, lasoo beeriyo, maahine qalabka lalasoo iibiyo oo lagu kaalo si ay dee hawshii iyadu hay si fiican wada socoto ay ardaydiina u wada gaadho. Dhanka ardayduna wallaahi ciyaalkeenu imika dee waxay iska wada haystaan telefoon. Telefoonkana kani ay dadku yidhaahaan waa kuwii ugu horreeyey ma haystaana, kii kuwii caadigiiba iska haystaan ay ku shaqaystaan, maahina waxay iska haystaan portable ordinatore iska haystaan oo markii horeba saan kuu sheegay ay ku shaqaynayeen. Laakiin waxay dee qasab nagu noqotay inaan xoojino, teeda kale aan isku xidhiidhino formatorka xarunta jooga iyo ardaygii meeshuu doona ha joogay, si marka uu dhib sheegto ardaygiiba hore ugu jawaabi karo. Markaas kulli waxaad leedahay caqabaad lama waayayo maadaama hawsha aynkaa u ballaadhneyd. Waagaaga waan isugu soo noqonaynaa martideeda barnaamijka Marwo Caasha. Sidaa ay soo sheegtay, qalabkaasi haddii ay carabka noogu soo dhufatay bal haddan iyadii oo lagu camal falayo iyo imtixaanadan dhaane bal sidii u dhaceen yaan ishu ku qabanaynaa daawashaan. Habsami socodkiisa dugsiyeedkii waxbarasho ee 2019-2020 ayaa waxaa sanadkan hakad geliyey xaaladda aabuqa COVID-19 ee saamaysay dalkeenna sida wadamada dunida caalamka, kadib kolkii albaabada loo xidhay dhammaan dugsiyada waxbarasho ee dalka sababo la xidhiidha xakamaynta faafitaanka cudurka COVID-19.
talaabadaasi ay ku dhaqaaqday wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha. Dabayaaqadii bishii Maars ee sanadkan ayaa ahayd mid loogu talagalay in lagu badbaadiyo caafimaadka ardayda reer Jabuuti. Xarunta tababarka macallimiinta waxbarashada aasaasiga ee kulka magaciga la soo gaabiyo loo yaqaano CFF ayaa ka mid ahay dugsiyadii kale ee waxbarashada dalka ee albaabada loo xidhay muddadii dalkeenna ay soo waajahday xaaladii adkayd ee caafimaad ee aabuqa COVID-19 ee la soo dirtay dhammaan dalalka dunida. xarunta CFF ee ku taala magaalada madaxda Jabuuti ayaa xarun qaabilsan tababar fidinta ardayda noqonaysa. macallimiinta waxa u dhigi doonta ardayda ku jirta dugsiyada kala duwan ee waxbarasho ee dalkeena. ardayda macallimiinta mustaqbalka ee xaruntaasi CFF tababarka ku qaadanaysay ayaa kolkii albaabada loo xidhay xaruntaasi waxay si aada uga walwalsanaayeen hakadkii ku yimiday waxbarashadoodii dhinaca tababarka, iyagoo xaaladaasi la qabay dhammaan ardayda kale ee dugsiyada kala duwan ee waxbarasho ee dalka. taasna waxaa isla kolkiiba si degdeg ah u xalliyey wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud, oo soo indhisay hawlgal ku saabsan in dhammaan ardayda reer Jabuuti loo buuxiyo duruusta waxbarasho ee ka dhiman, iyadoo tallaabadaasina ay u horseeday ardayda macallimiinta ah inay ka gudbaan walwalkii ay ka qabeen hakadkii ku yimiday duruustii waxbarasho ay ku qaadanayeen xaruntaasi tababarka macallimiinta ee waxbarashada aasaasiga ee CFF loo yaqaano. hawlgalka cusub ee wasaaradda u hawlgashay ayaa ahayd in iskaashi wada shaqeyn ah ay la sameysay wasaaradda warfaafinta, boosaha qaabilsan warsgaarsiinta, iyo wakaalada qaran ee isku xidhka aaladaha informatiga ee ANSI loo yaqaano. ujeeddaduna ay ahayd in la helo adeeg tayeysan oo dhinaca tiknoolojiyada casriga ah ee warsgaarsiinta, gudbinta duruusta waxbarasho oo loo adeegsanayo aaladda internetka ee ka mid ah tiknoolojiyada casriga ah. waxaa la hawlgashay farsamayaqaanada iyo aqoonyahannada aaladaha informatiga iyo tiknoolojiyada casriga ah ee iyagu ka hawlgala shirkadda warsgaarsiinta ee Jabuuti Telecom iyo xarunta tababarka macallimiinta waxbarashada aasaasiga ee CFF, kuwaasi oo hirgashay wixii qalab ah ee loo baahnaa. intaasi kadib waxaa tababarayaasha xaruntaasi CFF ay dhaqaajiyeen oo ay bilaabeen barnaamijyadii waxbarasho ee u hadhanayd ardayda macallimiinta mustaqbalka ee xarunta CFF, iyadoo ardaydu ay si toosa ay ugala socdeen duruusta waxbarasho ciwaan loogu talagalay ama platformi oo dhinaca internetka ah oo kulmida wada kulminayay ardayda iyo macallimiinta wax u dhigaysa. maadaama ardayda macallimiinta ah ay fadhiyeen guryahooga iyagoo tixgelinaya qaraarkii dowladda Jabuuti ay soo jeedisay ee guryahooga ahaa. hawshaasi oo si rasmi ah loo dhaqaajiyey bilowgii bishii Afriil ee sanadkan 2020-ka, kadib kolkii lasoo qabanqaabiyey aqoon kororsii tababar ahaa oo ay ka qayb qaateen la taliyayaasha macallimiinta iyo tababarayaasha xarunta CFF, ujeeddadu ahayd in la xoojiyo aqoonta iyo baaxadda waxqabad ee barayaasha, habka loo adeegsado ee lagu camal falo ciwaanka loo yaqaano Google Classroom. dhinaca gudbinta duruusta waxbarashada ee qaybta ka ahaa habka wanaagsan ee wasaaraddu ay soo jeedisay ee ah teleformation, kadib kolkii la xidhay dugsiyada waxbarashada ee dalka sababtoo ah xakamaynta faafidda cudurka COVID-19, wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa dhaqaajiyey hawlaha tababarsiinta macallimiinta ee qalabka tiknoolojiyada casriga ah ee warsgaarsiinta ee tiiga loo yaqaano. ardayda macallimiinta ayaa si weyn uga boogatay duruustii joogtada ahayd ee ay kala socdeen aaladda shabakada internetka ee qaybta loo yaqaano platform ee isku xidhaysa ardayda iyo macallimiinta. intaasi kadib xarunta CFF oo ay madax ka tahay Murwa Aisha Farah Eltre ayaa waxaa maalintii axaddii 5-tii bishan Jubiye ay soo qabanqaabisay ittihaamkii gabagabada ee ardayda macallimiinta ah ee dufcaddaasan dugsiyeedka waxbarasho ee 2019 iyo 2020-ka. in ka badan 500 arday ayaa ittihaamkaasi kaga qayb galay khadka tooska ee xidhiidhka ah ee aaladda internetka ilaa iyo 10-kii bishan Jubiye, iyagoo ku sugnaa gurigooda. ittihaamkaasi oo ahaa tartan wada kulmiyey dhammaan ardayda noqonaysa macallimiinta mustaqbalka, kuwaasi oo ka kooban ama u kala baxa qaybaha waxbarashada guud iyo waxbarashada farsamada gacanta. ittihaamka gabagabada ah ayaa waxa uu soo khatimayaa hawlihiisa dugsiyadkii waxbarasho ee 2019 iyo 2020 ee ardayda macallimiinta ah, sidii markaasi loo soo xuli lahaa ardayda ugu natiijada wanaagsan san dugsiyadkaasi, ee iyagu ka hawlgali doona dhammaan dugsiyada waxbarashada kala duwan ee dalka, kuwa waxbarashada guud iyo waxbarashada farsamada gacanta. san dugsiyadka waxbarasho ee fooda inagu soo haya ee 2020 iyo 2021.
intaasi kadib waxa wareysaynu ka soo qaadnay agaasimaha waxbarashada ee xarunta tababarka macallimiinta waxbarashada aasaasiga ee SFF mudan dhabar muuse waxaanu yidhi sidaad arkaysaan waxa maanta aan bilownay itixaamka gebagabada ee ardayda macallimiinta noqonaysa oo tartankani kaga qayb qaadanaysa khadka tooska ee aaladda internetka haddii aan xoogaa ka hadlo hawlihii noo qabsoomay muddadii guriga jooga ee xakamaynta faafidda aabuqa covid sagaal iyo toban waxaan meel marnay nidaam aan ugu talagalnay in aan ku sii wadno tababarkii loo fidinayay ardayda macallimiinta ah iyagoo jooga ama ku sugan guryahooga annagoo adeegsanayna ayaa yidhi aaladda internetka ayaa waxa ardaydu ay ku shaqaynayeen kuna diyaarsanayeen duruusta aan u gudbinno guryahooga waxa maanta sidoo kale halkii aan ka sii wadnaa hawshii iyadoo ardaydu ay soo dhammaysteen tababarkooga ee dhinaca xidhiidhka tooska ahaa ee aaladda internetka waxaan u gudubnay ayaa yidhi qabanqaabada itixaamka gebagabada ah ee ardaydaasi oo loogu talagalay in lagu qiimeeyo hawlahoogii shaqo ee waxbarasho oo tani ay soo gebagabayneyso ardayda oo ku sugan guryahooga ayaa si habsami leh uga qayb qaadanaya itixaamka iyagoo adeegsanaya aaladda internetka ardayda iyagoo aanan haysan internet ama guryahooga aan ku haysan waxaa kuwaasi la siiyey meega loo isticmaalo telefoonada gacanta ee mobeelka iyo tababarayaasha oo iyagana sidoo kale la siiyey meega iyo kaarka loo adeegsado ku hadalka telefoonada gacanta ee mobeelka hawshuna si habsami leh ayay u socotaa waxaan halkan mahadnaq ballaadhan aan uga soo jeedinayaa wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane mustafa maxamed maxamuud oo dadaal ballaadhan u galay sidii loogu guuleysan lahaa howlahani shaqo ee khadka tooska ee aaladda internetka waa hagaag kulley howli dee way ma yara adduunkana waan kala simannahayo dhibtani adduunyadii oo dhan bay qabsatay hala kale taal roonaado laakiin haddana dowlad kastiba ama wadan kastiba wuxuu maad aragtay ku dadaalaya sidii uu uga dabaalan lahaa dhibtaas uu fayraskani keenay waa waxdii alla keenay subxaanahu watacaala waa waxaan la arkayn caashaa dhibta halkay guliba ka jirto onde sidii loola dagaalay meel wax colku soo galay waa layska celiyaay intuu itaalkaagu doono ha ahaadee waa mid dunyadii qaqsiida amar ilaahayna uu ku yimid subxaana watacaala ilaahay nooga kor qaad baan leenahay kulley haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin wasaaradiini iyo wasaaradaha kalabad ee kulley dadaal laakiin inigu wasaaradiini waa wasaaradii lafdhabarka ahayd oo dee tabinaysay maxay ahayd waxbarashadii hadday tahay madaxadkan adka madaxa tahay oo dee macalimiintii dharnayd ee la sugaysa aad soo sheegtay sanadka dambaba wax iyagu dhigi lahaaba halkii ay ka soo baxayeen iminkana dee arday u ahaayo halkaasi ay khabar u joogtay ay ku tababaraysay ma la odhan karaa natiijo waa laga gaaday iyadoo dhibteeda ay leedahoo soo sheegnay haddana sidii aad ugu tala gasheen way u dhacday ma la odhan karaa mise waxbaa dhiman ma wallaahi guud ahaan haddii hawsha la eego sidii aan jeclayn bay noogu dhacday meel meesha aan dee dhaliilka aragno hamba aan halkan isna dhaahno si ka qurux badan maan u qaban karaynan aan ku noqonayno waan qabanaynay waa taana fursad noo keentay oo noo la siisay inaan maanta ardaydii aan nidhaahno casharkoogii uu buuxaa waa waqtigiina imtixaanka laga qaadayay waa inaan imtixaankii ka qaadno qaybta iyada ah imtixaanku sideedii hore aan garanaynay umuu dhicin iyadana waatan layska fudeedinayo inaa dadka ardayda laysku keeno meel iskugu wada yimaadeen iyagoo aada u fara badan iyaga oo halkii xaafad hoogiiska jooga nin iyo halkii uu joogay ayaan itixaankii ka qaadnay iminka ilaahayna wuu noo fududeeyey qalabkii awalba aan ku camal falaynay baan yaan kaga ya umaan adeegsanay haddana waan horta waan eegnay sidii u dhici karayay annagoo ardaydii mar waliba la xidhiidheena meelihii ay horey u fahmi waayeen waan ka kabnay wixii ay maxaanku dhahay ayna soo weydiisteenna waa loo buuxiyey oo alxamdulilah wasaaraddu way ka jawaabtay in baraaga jooga xaadhunta iyo ardayguba inaa gacan loo fidiyo oo kredi waxaa la idhaaho loo shugo sidii ay degdeg sida ugu degdeg badan iyagoo ka jawaabaya qaybihii imtixaanka sidii loo eegi lahaada inay halka ugu haboon ka joogaan casharadoodii degdeg uga jawaabaya oo adeegsanaya in waxaan ku dhahaa gacantaa loo fidiyey iyo qalab wixii ay awalba haysteen ay ku camal falayeen
maan tadaa aan kula hadlayo in qaybtii imtixaanka waa la dhameeyay waxa lagu guda jiraa sidii loo sixi lahaa haddii ilaahay idhaaho ayaa lagu guda jiraa waxaanan isku wadnaa in haddii ilaahay idhaaho aan bilowga toddobaadka dambeba loo shaaciyo natiijadii imtixaanka haddii ilaahay ka dhigo marka se macalimiintu saxayaan ma meelba iskugu imanaya ado isku midkuba la diidaya mise macalin kastaba si qaybtiisiiba isagoo iska qaadanaya soo saxaytan macalinkaba isagaba kredi wasaaraddu ay u garatay inay siiso waa kan qalabkii haysta isaguna isag macalimiintoona isku iman halkiisa ayuu ku saxayaa isaguna casharkii haddii ilaahay dhaho halkaasuu ku dhamaynaya halkaasuu ku dhamaynayaa sheeda laga shaqaynayaa khasab bay noqotay maantana waxaan odhan karnaa dee haddii aan wallaahi markii horeda ay qab nagu noqotay laga yaabo inaan diyaaru noqono haddii inaan sii wadnoinaan ka jawaabi karayno haddii ilaahay dhaho wixii nala soo gudboonaado ee ku saabsan tabinta casharada si joogto ayaa si loogu tabiyo waqtigii ugu munaasibna loo tabiyo ay iyaguna sida ugu fiican ee ugu degdeg badan uga soo jawaabaan haddii ilaahay dhaho ayaadiid insha allah in ilaahay daa fudaydiyo insha allah kulleyba maaragtay waayo aragnimadu wax kastaba markii aad qofku uu gudogalo ee ay timaado yacni ayaa maxay natiijadeedina la gaadhaa saada daraaddeedna waayo aragnima dee aad maaragtay qofku ka faa'iidaysanayaa tiro intee leeg baad odhan kartaa iyay ahaayeen macalimiinta sanadkan macalimiinta maanta waa 520 mashaallailahay dhaa hoosoo bixi doono iskoolada lagu baahin doono haddii ilaahay dhaho macalimiintaayoo teeda kale fikrad ahaan markaan eegnana casharkii caadigii awal loo dhigayay si ka gedisanba baryahan oo dhan baan ugu dhigno leesh in adeega waxyaabahan soo biiray oo dhan ayaan xooga saarnaa si ay hadhow toolana iyagu u noqdaan dee kuwii ardaydooda utabin lahaa iyaguna casharadaadunyada ula janqaadi lahaayeen iskoolkeenna macalinkeenna ardaygeennu maanta uma maleeyo inuu adduunyada ka hadhay qayb ahaan haddii la eego xagga qalabkan jadiidka ee lagu camal falayo ee la adeegsanayo wasaaraduna way soo jeedaa wayna isku taxaluujisaa sidii aan uga qeybgeli lahayn qalabyooga jadiidka imika lagu camal falo saakadan xitaa shir baa la furay oo ku saabsan uun iyaduna isaguna ku saabsanaa uun arrimaha caynkaasa xaruntaana lagu tababaro macalimiinta wasaaradda tacliinta iyo horumarka xirfadaha waa halka ugu haboon man odhan lahaa dee ee lagu tababari lahaa macalinka isagoo ah kii beritoole maxaan ku dhaa gacan qabanayay ardaydeena kuwa aan iskoolada hoose ha noqdaan maanta qalabkii in badan baa taala iskoolada hoose iyagaba oo tablet biciyaalku ku shaqeeyaan smart classroom baa laga furay iskoolada hoose collegeyada way yaalaan liseyada way yaalaan marka arday kastaba isaga oo kasoo bilaabaya halkii ugu hooseysa asaasiga ahaa tacliinta ayuu isaga oo casharadii dhiganayana qalabkii kalena ku camal falaya waa la odhan karaa inaan muddo dhow ka gaadhno halkaana natiijo fiican oo aan odhan karna dee ilmaha reer jabuuti ee iskoolkeena kasoo baxay uma baahna inaa beri toole dib tababar kale loogu sameeyo oo dee uu ku noqdo dhalinta adduunyada ku ka hadha ma noqonaye waa kula janqaaday haddii ilaahay idhaaho si aan kutala jirno waa dufcadii misaadee markan ka baxaysa sanadkan ama intaa u dhisan yahay macadkaas ama xaruntaasi tababarka macalimiintu waa qeybtii misaad ee intaa joogtid ka baxaysa sanadkan sanadkan waxaa ka baxaya kuwii shanaad baa ka baxay qeybtii shanaad dufcadii shanaad bixi doona haddii ilaahay dhaha insha allah haddii ay bilowgii 100 ahaayeen maanta 500 bay sii socdaan saan kuu sheegayay iyo ziyaado waa sanadkii ugu tiro badnaayeen marka macalimiintaas insha allah ka howlgeli doona dee sanada nagu soo aadan sana dugsiyeedka 2020-2021 maxay ahayd waa macalimiin lasoo dhisayo garanay qaabkii habkii loo tabinaya casharada dadka ilaahay abuura waa sida farahen oo isku mid maahan casha waxaa la odhan karaa dad ka caban dee aan intaan maamaali jirnay macalimiin xagga la dhaqanka ardayda aanan ku wanaagsanayn
عشر كي هودي قال لكن هذا نال رقم كي أو المهدي وحو بهن يهي هب قاري هي يعني هب قاري لو لدق ما ده المي مركو يري هاي وكلاش كتشرو يعني أخلاق دي دي يا مش مركا تبابر كان كل دي هرت أيوة عيال يريرون نقنق ما لكن ورد لا عربين يا الله تبابر أيوة إن النقدان من المسؤولة معلمينا إن قعنت اللي جري ده يو وبد واتكاسين إن ما رك يجا هجاية مركا تاس لفتجيجا معد كين مكتشوا بباهي داس إن تبابر نعاسة لصيو معلمين جوابتو وها عشاي وانك جوابنا وانا اسكود دهنا دي واساد شكتايو ان قف وليبا الفرهاي الهي سميك عمو وما سنة وما دونا موضة سنة دادكو موضة سنة ارديدو ما سنة قف بس بو عشر كي وقادنا لكن ان انا قوحي هول نوتا اللي حقا وحويا وحا انكبلونا ان او ارديغن بريتو لمعالن كنقوني هو فهم هرتو وحا لغا سوغيو هاوش اوطالي وحا ايطاه أو شو تعلي وحن فهسينا إن أنا هين من عشر ووجود بيو إلما عيت هاي أنا اسمه إن إلما حافظ دودي كسوة بحي إن إلما هانا سيدي ووجود بحن لها إن وحي ووجود بين كراي أوردن إدد نماها إدابها إنشحها محن كلها هاي أها إنه إلما ها هر تبجرنسيو فهنسينا إنه إلما هن كتير سنيه بلشو إنه كتر سنة هي بلشو ده رير جبوتي لينا. إلما هنوا إنه فهم إنه رير جبوتي. إنه قرطو إنه إن وضن كان إنه علي هاي أيدتك عن كاود هو شو كذان أنا وده سمينين. إن وإنه فهنسيو إنه دين لي. وانقرط. مركا هن حاولها إن معلن كأفضل دين يسي وحاو إن أنت أنا وعشر ردي سكدر لها. وامد إن شرطه أو تعالى أو إن تبابرك معلنك كمدة إن إلا إن هدول راحوا عشر كم منو لك يا وان رافع ما مدعي كريش ما نغنى صورنا معلنك هو وإن دكسي قال بعضه حافظ على رسول ما يسقون الدكسي قال ما هو حافظ يروح كصابرته وإنه بحيو تعسوا حي خصب كت هاي إنه يسقون هرت ده إن وحيابهن أدوني إنه كجوابه إنه نقضاء إن سوور كيجي إنه النقطة هرت قف صوت صالة النقطة ده ها صوت صالة النقطة قف لقول داين كره وين النقطة قف لقول داي دواين النقطة أنش حي سوفي عن يهي أدابتي سوفي عن تهي هذا الكي سوفي عن يهي أن مر ولبنا ده ودني مدي سنة هاي بعده أو ده أن كتشو هاي كره المهنة النقطة كره تصالة أو وين وحوش هاي كره أن سؤالها أن كتشو هاي كره marka intaaba waan isku dayna in de waan ku rajaynaynaa wallahi inay noqdaan de sidii la rabay de sidii la rabay noqdaa ee dabqaan waxa aanu salaana de ka jawaabi karaan de ilmahaana ay u noqdaan de kuwa gacan qabta deeda ma ana 10 keen u buuxiya garta 10da kale 10dii nolosha ana laag jooga tani kala nadee maxay ahaydeenay waa maadaama wasaaradu de tarbiyada ba horta ka soo dhawday wasaaradda tarbiyada biyadu ni jirtay waxbarashada tarbiyada ba ku horeysa ilmo qallafsan ba iska imkaro sida macallimiinta ma imkaan soo nidhi waa sida farihiina iyaguna caruurtiina dibtida way leeyihiin waa dad waa intaas ama waa afartan ama waa in ka badan baad ay doonaan mid kasta guri gaar ah ka soo baxay dhaqan gooni iyo la socdaa wuxuu dabeecad gooni iyo madaragtay la imanaya taasina dulqaadkeygi bay de ayay doonaysaa dhaa inuu macallinkeedu dulqaato inuu sidaad sheegaysid ku hago dariiqii toosnaa iyo sidii wanaagsaneed inuu ku hago ya in kulli waxa hedeenayd macallinkii isagana waajibkiisa iyo dulqaad macallinku waa waalidkii labaad ee in dulqaadkii de muujiyo wallahi waa isku dayo sidaad sheegtay hadar toola horta macallimiin ma wada ahna anagu bakolki hore marka taasi waxay noo fudaydaysaa si aan macallinkan u fahansiin lahayn إن هو إن هرتوا إنه فهموا إنه نسيب بدن لي. سيب عروتهم مركا يريريهين معلن هو حقه كصاير له. هو يدوح كله هذا الشيء كتكر دار الكرمس. وحي معلن هو يري. يا صحن. صح. كي ودك سجيب كصاح في ذا خلاص. خلاص معلن كي بقى يدي. مركا نسيب كأيليهين ده وحنسكو دينا معلمين تو إني فهمانو. أي كفا إيدان ilaan wa bulshadan waxa laga sugeeyay inuu maxaan ku dhahay qorsheega galo oo dadkii dhisosooma marka waa inuu inta isaguna aaminsanaado de qiimaha uu ku leeyahay in bulshadan uu fahmo ha uu de inta hawsha intii si qabtay
in kulli waxaan oran karaa anoo macallimiinta maanta macallimiinta hore way ka nasiib badan yihiin tababar marka la noqdo qalabkan iyo waxan badan ee hadda jira ee haa teknolojiyadan ay asmaxayso de idinku mid dhanaysan de markaas soo tababaraysa soo saamaynno helayna anagu haa iyagoo naga nasiib badan yihiin en waana inay de nasiibka ay ka faa'iidan ayna ku faa'iidan en ليش أنا وحنا ودن منو هاي سن تابلو مدوهم بع لأنه هرج وجنيو يا تماشيرتي ما أنت تماشير رب هذا لوكلا يدي دي مو ولا مو عينو نسيب كيس فهمو وده سدي ده هرين لو دكان جريسي كسيف يعني لو دكو ليش أنا قلب كادون تهاي صو مهم كوا قفكا إن جد بنية إن مساج كان راه عشر كجد بنية كاس مهم كا كاس هدي وفهمو إن أي سجى وحكي فلان إن سي نسيب كان وهايستنا وسي وسي فضودين يأم وفضودين ياسي وحقول جديد إن وسيد يدوق عمل فلاسي والمها إن محن كل عاي وجود بيو عشر كاس يدوق في عن والمها إنه وفائده إيه نقطة صور إن كل واحد كوس سقينا دمات كي برنامج كنا إن شاء الله هذه جو فرصة نقالي قد كيف إذا سن أرتد دمار كي كوجه رئيس عاش معها دور مر هرئي عضو جو كم أصلا نقل قريب كش برنامج كأقوان وافتين ورنتي دمار والبا مناسبة الله مريه وانجعلنا هنا وركي جتبينه أن تدوينه هنا أن وحوق إفنه أنا قلفت جيجونا أن وحقو جانو ساس الدراديد بان ان وصلنا قنقنا إن أنا قفك لبا أما صدق حجر أما أنتي يعني كرنا بقى أن ويرنا سين وقعنو هولها الودين يو هلك إيه هوش مرسو يو وحيابه كدم بيه حلقي هراء وحنا جو ورنتين أنت بقى مركا إن كلي وفرصة غالية أو ما أنت مركا ساك مرض وصور فريستيد وحي أدرتي إن تبيسيد إيه بروجا أما مركا حفيز كا فريستيد أنا تذكرنا وده قاعدينين وما أنت نصيب بعضه هلا سامر كذا لكن نسمع دوم محد بقدر لهيد إياه سقدر لهيد أنت بقى كل يادو وما أنت إن ده ما ده حب حقص الرئيس مجرت وحنا نكره وزارة دي ده معلمين لتوابر يهدي تو هالك ده ما تكوين وأرضي دي وصور دافي ومعلم كي وحقد بيني وحلا توابر يه مركم حاد عاشة ولاد بقت ما ده معلمين تتاعي ده مسؤولين تتاعي ده إن أرضي ده معلمين تيه بريت ولا يجي لجسوا جاي مستقبل كين يجوا نقدان كوي مرتين كوسوبيران كون وحبر يوكا يغنى واتكي وحبر شو دي علم جو تبيان نقطة يابا والله إن هذا هرتولا واتصور شيء كتب عن ملايا وزارة تعلين تويكا قد يسنت هاي وزارة هكلا إن وحا حنا لهنا فامي بنا فامي جا إن وحا أنا لو ذا جا إلى إيو والدك مركع أنا فرن وحن قد من لها وزارة ونقول إن كلاقات قادم أنا وحن قد بين لها تبرع شتوجا حارمتا وزارة تعليمتا تبرع معلمينتا إن أرددنا إسكول ده شوكتا إن كوي هراء إسكول كان كصعب حي إن معلمين منطقة يكون إمكا شوجا بحطونا إن أردد إسكول ده نشوكتا يا إن معلمين تي إن بدن إسكول ده شوجا أن والدك مرة ولا بقى أن أباهنا إن إنا لسعودان أو أن يجد أن أرن لها هاوش أنت إن أنت يده هدان قبل وزارة دان هاي إن كلو أبدان باهر سنة أو لو بهي هاي إنه إن نقصو قرب شوك ستان أو أتقبتان أو هذا أتباقسان أي إلمها وحكرنا دونان إن وزارة إيو إنتي دا كلا أوردن إن صار شيء إنه وح على هاي
والله أنا وأنا كفر أحسن هاي إن أنت عن كم ذا هاي كوا يجا إن حاول بدن وأنا سوق بني إن أنا وحبك شيء منه إن وأنا فيلي ناون إن هي تروح بدن هاي إن هي تو عروسة هاي وأنا دريني إن هي تو في عنا هاي دت كانوا شيء دهنا هل كانوا وأنا كسي وده إن من الله إن شاء الله يوم هالك كسي ده الآن إن كلي وباق باقو ونكسن وإن دمانتا أدوه هالك أجوك تدي ومعد كتابك معلمين تو الوالد فرين لو دريم على إيش أقول يجوا ضد كاس وضد قنجر وضد هالك اللور ربي وضد الله ربا بين أيه واحد سنة أردم هذا كتير يجوا معلمين نقدان كلي أن أد بضم هالسنتهي عشاء سد ونكسن يد ما طرفتي وإحنا قاعد في سي وحقبت كي نعابقا فيروس كان محيه دينا كورونا جا وديبتي سلة هذانا كل اللي بروحه هذي ويمدي سيد اللوجة دبان لها إن قريب كسوة أي أما واحد كسوة كم بدو وزارة دوا أي ناقص ورانتين تي الله كلنا إن سيد أي وحي هذانا وحقبت كي جا يوم موجسي وجوك تي سي وحقبت كي وزارة دي وح تبين تي ديبا إن ورانتي إن أد بنقوم هذا نقينا مرتدى برنامج كاس لسعتين وح كسوة ورسني وتوبرك معلمين تا يصدي أيولا كان قادين إذا الدنيا أوردن وسامين في رزقني أنا أجنين عريامي لما بحوله الدنيا كسرعة هذا تيسكو صعد كذا توح برشة هذا تي عافمات كي لفتجي سوما إنتاس أو ترى أو محي هذين الدخاتير يكو جريودين إنتاس أو محي هذين كل كاليالا نفتو دي بيمية يستغنى وصهيدي إن إلى إمكانا للا تعالى يو أنا ولي وح كذا ما دي الدنيا هين هذنا دويد نولوشي دي سبحانه وتعالى الله سيدو قطلا قلي ويسك غصو عطاون مدامي صقو إلهي كينا وحن هذنا ده موذ حرمنا الله شيء آدم إلهي وكراميي ولقد كرمنا بني آدم إلهي بايدي ساس الدرادة فكر بولا إيمان يا حركات بولا إيمان يا وحقبة ديري ولا إيمان يا سيداد ومرك مشكلة ده تمادة مشكلة دي سيد لوجو بحلها أيو إن ده إنسان كو حيوان كي وحكو دام عقلجي عقلجي واقع إنسان يا إن وح عاش كصور أنت أردن يمحي هرا لنا قصور ما بق وسيدو وجد بالن لها دبت أنت مدي إن ونجوكتين لها وحي هرا الواقع من أي أيوه دك فكر يا آدم إلهي من تعيشنا نورثه ما مركو رقم هذا نقنا وإلهي سبحانه وتعالى مركو إن قدر آدم يودي نكرامي وحيوانك إن جا إن جويعي ساس درتين ندي إلهي إن بري هذا علمي إن بري سبحانه وتعالى يا علم الإنسان ما لم يعلم وكيله يجيز لا إنسان كبري وحي نجرنين ووحى صميرا وانا كنا تكنولوجيا عصبة للي إلهي دون سخرين ويسعتين هذا إلهي فلقي ما أنت واقص معلمينتي امتحان كي والله جمر والله صحي دونا مري معلمينتي ذلك مستقبل كي نقول يعني أكل ضبب ويك قريب قريب دونا ما أنا أرضي دبا يجلس يدو دي معلمينتي عضاني امتحان كي باقى صور دوسة وكله إذن الواقع دونا وانكوا وانكوا رمي دونا قاب كي هاب كل ودياري إن إلهي بمهلا سبحانه وتعالى مر لبعض وحاي نسكم هلا كل مسؤولين تلقصوا بلا وزير كإلا إيو كالكالياش إلا إيو محاي هيدان معلمين تلا مسؤولين تكلا وزارة دا ودعاشة بقى كم تهاي أو يجون يسكو هولي إنه كل يبقى جنتي قديش يسكا قدر جسدي أي ما رقتي أي عشر كو جاسي ونمرنا أباقا وسيدي سيو جوكتيان وحنا ما نغيا مرتد برنامج كيجا عشاء فرح التري ومر البعض هي مصدي حاد بالله أدب وما تنتهي وقت جا جونك سنة قالك أصلاً وصورتي فرس ميا قانا دعوتك يا سورة دين سوق جرسين يا إيانو مهاد نقيا إيا جنا صديرنتي سدوها برنامج كسعيد برخد إيو سلطان أدن سلطان إيا إيا جنا مهاد نقيا كم ضم بنتي محن الله وكريد قابدون عبدي أو يسونا هبنت برنامج كان قبل حالك جيستوا إنه صديريا أيا الله يا دعنا أدب وما تنتهي تاني إنتي ندوب كل مدون هدي إيه بنو سمو برنامج جديد نبدأ نقصه آدم أقون وافتين واحد كذا تجي ناس ضاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته في أمان الله.